السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalyaal waa ciise maxamuud. maanta waxaynu falanqeynaynaa labadii fiideo duq bilow uu soo hore u soo geliyey channel. markii hore kii hore baan idhi waan falanqeynayaa, haddana mid kaloo kasoo daba celiyey. waxaway labadii arrimood baa kala dambeeyey. markii horena waa la ishayo shirkaas soconayay, markii dambena adigoo muhiim go-aan baa la isla gaadhay. hadalka duqbilow waa hadal macquula wey. horta duqbilow waa loo soo dusiyaa hadallada, arrin wax looga jeedo baa loo soo dusiya, waayo dadka ku caan baxay maogtahay baraha bulshada, war la doonayo inuu gaadho dadka ayaa loo soo dusiyaa. marka arrinta waa loo soo dusiyey, ujeedada laga leeyahay dib baynu ka falanqeynayna. laakiin waxaan rabaa, runtii waxaan u baahnaa cajalad video dheer baan u baahnaa maanta 15 daqiiqo iguma filla. waa marka bal insha Allah dee labo iyo xun baan ka dhigi doonaa maanta. videoga uu ku hadlo qolyaha baraha bulshada soo urura qolaha saacado iyo dee soo urura intay leeyihiin baa waxay qaadataa 15 daqiiqo ka badan. marka anigu waqtigaa ma hayo, laakiin 15 daqiiqo baan waxaan isku dayayaa bal inaan soo koobo arrintan. arrintan horta waa arrin la filaayay, yacni inay sidaa wax u dhacayaan horta nina kama qarsoone. dadka kan dee anigu ma garanayo say ka tahay. waxa weeyaan way og yihiin, kuwa madaxda ee Somaliland way og yihiin inay sidan u dhacayso, laakiin dadkay waalaan sooma. dadkay waalaan idaar walbana soo taabtay is yidhaahdeen saasay wax ku soconaya socon waaye. arrintu inay sidan ku dambaynayso dee wax iska cad bay ahayd. marka falanqaynta aynu galno, horta qaabkii uu qaybiyey gobolada sida loo kala dego iyo cajaladii hore sida loo kala dego, waxaad moodaa horta samaroon buu aad u dulmay duqbilow. isagu meel buu warqad buu ka aqriyay. duqbilow ma kala yaqaano gobolada iyo waxa ma kala yaqaano, laakiin warqad waxbuu ka aqriyay, meel buu ka aqriyay. samaroon cajaladeedan waxaan idiin sheegaya waxyaabo badan oo loo kala baa ku jira maanta, waayo dee waxyaabo loo kala oo qabyaalad hoose haddaan marmar laga hadal dee waxayniyo dhan umuuriheenniyo dhan baa qabyaalad ku dhisa. marka meela aan doonaya inaan caddeeyo baa jiri doona, marka dabcan erayo qabyaaladii way soo gelayaan, waan ka yacni cudur daaranaya. samaroon wuu dulmay. sababta uu dulmay waxaa weeye degmada sayla samaroon iyo ciisa wada dega, laakiin warbixintii uu aqriyayay duqbilow waxaa laynoo ku sheegay in ciise dego. maya, way wada degaan samaroon iyo ciise way wada degaan. samaroon 3 degmo oo u khaasara way leeyihiin siduu uu sheegay: boorame, lughaya iyo bak. degmada gabiiley isaaq iyo samaroon baa wada degaan. marka samaroon 2 degmona waxbay ka degaan, 3 degmo oo khaasana wey. taas horta taas intii kaleeto dheer waa sax. wuxuu kaloo tan dambe uu soo qabtay caynabo in hadal ka imanayo dee waan ogahay, waan la socday. isagoo tii hore kuma uu sheegin, laakiin waan dee xaqiiqsanaan, waayo meesha dhulkan asalkiisa meesha dhulbahantaa leh. laakiin waxaa jira waqtiyo laga faa'iidaystay, ama waqtigii daraawiishta ha ahaato ama marar dhexdanba ha ahaatee, ayaa beelo kale soo degeen, waxbay ka dhisteen, waa la wada degaa. marka dadku ha degnaado, dadku waa dhul Soomaaliyeed oo dadku ha degnaado, laakiin marka dee sidaa dhulkii loo kala qaybsanayo oo maamul loo kala qaybsanayo, xaq waxa u leh dee dhulbahanta xaq u leh caynaba inay raacdo. marka caynaba waxaa lagu bedeshay buuhood leh, yacni dee labadiiba anaa leh see loogu kala bedeshaa. arrintaasuna waa arrin yacni saasay ahayd, halkaasay ku khaldan. waxaa jirta oo kale oo weliba ay nimanka dhulbahanta mas-uul ka yihiin inay fidiyaan waxyaabo yacni fidna ah oo hadhow soo yani dhibaato weyn noqonaya. waxaa ka mid ah waxaa laleeyahay meesha waxaa wada dega hawiye iyo sool, waxaa wada dega hawiye iyo dhulbahanta, iyadoo la sheegayo fiqishin. war fiqishini waa annagay naga mid yihiin oo naga yimaadeen, waa reer ayeegayo, waa abtiyaashayo, soomaad garan dhulbahantay ka mid yihiin. hase yeeshee dee tirada lagu sheegayo oo laleeyahay sidaas wax u qaybin ma aha. fiqishini waa dad yar. waxa weeyaan waa say Soomaalida maxay odhan jireen, xaajiyad baa qaada gawdhe. waxay degaan tuulay qayb ka degaan, soomaad garan. laakiin kuwa dhulbahantaa say arrintaa u qaadqaadayeen oo meelo xun uga tuulayeen, waxay gaadhay inuu xasan sheekh waqtigii foodka inuu soo taago yidhaahdo uu la simo samaroon iyo ciise, inuu la simo oo yidhaahdo fiqishini kursi ha la siiyo. beelo waaweyn oo dhulbahantaa baan helin oo ay wada degan yihiin baan helin kursi, soomaad garan. marka waxa weeyaan arrintaasu yani arrimaha caynkaasa waa in laga maaragtay. waxaa jira beelo dhulbahanta oo degan baydhabo, gobolka bay degan, cid soo qaadaysa ma aragteen oo odhanaysa de beel baa halkan degan. sababta waxay tahay dee dad keeni kara maaha inay ay kursi buuxiyaan. marka arrimahaas oo kale dadka
noocaas inay horta ka fiirsadaan baa oo aan maaragtay la baaweyn wixii hadhow mushkilada aanay kugu noqon taana halkaasaan kaga baxaya dhulka kale meesha kale uu duqbilow yidhi waa lagu heshiiyey waa la dhamaystay waa Ceergaabo u malayn maayo Ceergaabo inay sidaa u sahlanaanayso Ceergaabo waxaan qabaa inta la soo tiriyeyba waxa weeyaan waa meesha ugu adag magaalada Ceergaabo degmada Ceergaabo laba reer baadiga waxa dega dhulbahante iyo isa bari degmada Ceergaabo iyo koonfurta degmada Ceergaabo dhulbahante waqooyiga degmada Ceergaabo iyo galbeedkeeda isa waxa jira beela kale oo daarooda oo waqooyi bari dega beel aan beel yar ahayn oo la yiraahdo Gahayle oo Majeerteena ayaa degta waqooyi bari waxa kaloo la degtaa beel ogaadeen oo la yiraahdo Jibraa'iil intaasubana waa wax qaybsiga meesha way soo gelayaan waxaa nasiib darro markii Xasan Sheekh uu lahaa oo loo fadhiyay maaragtay shirkii madasha qaranka oo Xasan Sheekh lahaa hawiye فقشيني هلا سيق هالكرسي جهيلي وحكم بدني 10 laab buu ka badan yahay faqashini Soomaaliya laba nin oo Majeerteena baa meesha fadhiyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiwali Gaas baa fadhiyo wallahi inaan midna soo qaadin oo dhan reerka halla siiyo kursi ka heer kulka qabyaaladda oo lagu kala badan yahay dadku sida muuqata degmadaas waxa weeyaan Ceergaabo dadku waqti intii hadii dagaaladii sokay dhaceen dhul badan baa beeshan iyadoo ciidamada dabada ku wada ay ku fideen oo ay beesha dhul badan tireeda horena siyaaba la isugu qasay marka waxay tahay ugu dhib badanaysa sida loo kala baxay degmada Ceergaabo tan ugu dhibta badanaysa ayay noqonaysaa sida loo kala baxay waxaase arrintan oo ay marxaanti ka tahay xalkiiba albaabkii xalka ayaa la soo taagay in deegaanada la kala qayb oo maadaama Soomaaliya qabyaalad baa la isu laayay nimankan waxay doonayaan iyaga kiciyay qabyaalad reer abtigay iyaga qabyaalad kiciyay waxay lacana Allahu alfitnatu naa'ima lacana Allahu man istayqada fitnadu way hurda ilaahay hal lacnado kan cidda kicisa horta iyaga inuu ku kiciyo waxa maanta Soomaaliya rogay dalkeenii ku baabay qarankeenii ku lumay oo ummadii malaayiin ku dhimatay Soomaaliya waxa horta kursi nin xun oo doonaya inuu reer hebel baa meel haysta horta waxa soo sababay helina maayo natiijadu saas u noqonaysa ugu dambeyn waa dhici kartaa hadda in la diido qorshahaas in la diido oo la dagaalamo malaayiin baa dhiman kumanaan baa dhiman ugu dambeyn halkaas baan la isugu ayo meesha aan ka halka waa lama huraan waa ceelwiir waa halka mar walba imanayso wax ka soo dhaca Soomaaliya aad baan uga xumaa yani in maanta shisheeye inoo kala qaybiyo dhul marka afgaran weyne inuu shisheeye maado inaad xayawaanaad iyo kale oo sida wax u qaybsada sidee wax u kala lahaan jirteen marka arrintan xalkii albaabkiisa baa la soo taagay laakiin sida ilaa hadda wax loo qaybiyay maynu fahamsanin kulay arrintaas iska iman mayso niyo wax lagu gaaray laakiin waa in tafsiisha gudaha lala yimaada oo gudaha maaragtay arrintii loo soo wareejiya markaas baynu ogaanaynaa sifooyinka bal wax loo qaybiyay oo matalan sanaag wixii Ceergaabo galbeedka iyo waqooyigeeda waqooyi bari laga reebo intaas ilaa Ceelaf Weyn meesha isaaq waa imanaysa wixii bariga degmada Ceergaabo iyo ka ilaa laga gaadho maaragtay xaram maakhir intaas oo dhamina waa dhulka hartiga bay imanaysaa saasay noqonaysaa wuxuu kaloo sheegay arrinta uu sheegay duqbilow uu yidhi habar Yunis baa cidla ku dhacday habar Yunis xaggan Ceergaabo waxa ka imanaya oo majority waa habar Yunis degmada Sheekh iyo Ciise Muuse bay wada degaan degmo u khaas oo baa jirta la yiraahdo Oodweyn oo Togdheer ka tirsan gobolkan awoodii badnayd habar Yunis baa ku yeelanaysa haddii Togdheer iyo inta yar ee Sanaag la israaciyo awoodda badan habar Yunis baa ku leh Ceelaf Weyn inta dhulkaas oo dhan way wada degaan marka awoodda xoogeeda habar Yunis baa ku loona yeelanaysa habar Yunis waxa kama loo kan kale maamulkan kale ee dir waxa maamul isaaq iyo maamul dir baa laga sameeyay marka la leeyahay waxa la isku darayaa awdar iyo waqooyi galbeed kaana habar Yunis waa ku jirta xoog bay ku leedahay ama galxajisaanba marka loo eego xoog bay ku leedahay marka wax ilaa ay ku soo dhacday ma jirto majority-ga halkaas waxay noqonaysaa reer awdal kulli dabcan in wax la weydiiyo bay noqonaysaa laakiin majority-ga waxay leeyihiin 3 degmo iyo 2 degmo ay wax ku leeyihiin marka taas waxay keenaysaa yaa inay madaxweynaha helaan yaa inay caasimadda helaan labada midoon inay helaan ay keenaysaa marka arrimuhu saasay ku imanayaan waxa weeyaan xalkii albaabkiisii baa la soo taagay qolada tan harti iyo daaroodka yaryar ee ku dhex jira inta ikhtiyaarkooda ay leeyihiin hadday maamul gooniya samaysan lahaayeen hadday dib ugu wada biiri lahaayeen Puntland iyagay jirtaa laakiin taas waxay noqonaysaa in la caddeeyo halkan labada maamul ee la doonaya waxba ma soo kordhinayaan dowladda federaalka ma keenayaan inay awood ku helaan Soomaaliya
saddex maamul oo daaroodina awood keeni maayaan inay ku helaan waxaan waxa dowladdii way koraysaa waa maamul baahin federaalka lagu sheegay waa maamul baahin marka adeegyadii uun waxa weeyaan waa inay dadka u yimaadaan halkooda halkii iyagu uga caasimada uga qabanayeen waa inay adeegyadii halkooda ku helaan dowladnimada intaasun bay ka faa'iida kara laakiin xagga awoodda federaalka iyo madaxtinimada ayaa soo baxaya waxba ka tari mayso marka snm waxay inoo rogeen inoo halligeen waata halkaasay kusoo biyo shubatay horaan anigu waxaan leeyahay waxaa dowladdii kacaanka maxamed siyaad barraa madax ka allah u naxariisto wuxuu lahaa 3 madaxweyne ku-xigeen buu hadda baxradi tusaya fulow guulay ku dhaweydaa 3 madaxweyne ku-xigeen buu lahaa haddii maalintii dowladdii la iska dayn lahaa mee maxamed siyaad barre uu dhintay xuseen kulmiye miyuu ka dambeeyey maxamed siyaad mise waa ka horreeyey allahu aclam labadooda allah u naxariisto waa dhintay kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa maxamed cali samatar intaas markay wada maqan yihiin yaa maanta soomaaliya madaxweyne ka noqon ismaaciil cali abubakar baa madaxweyne ka noqon laakiin alla ma solansiin ay niyadoodaan daacada xukunka laguma iman karo xoog iyo qasab iyo aslu maalmo hore waxaan idinka sheekeeyey matalan muxuu ahaa maxamed ibraahim cigaal markii hore wuxuu doonay wax la yihahdo irirniw hawiyu la shurkay aadarcadday isku biireen waxba u ima waay wasiirna bay u goysay laakiin markii dambe siyaasaddii buu bedelay inkastoo la yidhi waa dabaddaa lagagala taliyey siyaasaddii buu bedelay taxaaluf soomaalinimo buu samaystay cabdirashiid cali sharmaarka allah u naxariistay buu la shugay ra-iisul wasaare ku yidhi marka siyaasaddu taasay doonaysa arrimaha siyaasadda sidaasun baa wax lagu heli kara arrimo wadaninimo iyo xulufaysi iyo baa wax lagu heli karaa wax isaga kaa qoondaysan adiga oo meel isaga kaa yaal xagee laga keenay marka waxa weeyaan arrintan waxaa loo faafiyey anigu sidaan qabo waxa weeyaan dadka inaanay kediso ku noqon waxa socdaa inaanay kediso ku noqon shacabka waayo shacabka siiba beelaha isaaq in badan baa been loo sheegay wax badan baa nimanka dadka haddaad aragtid nimankan bal hadda dhegaysta dood baa ku jirta internetka buubaa iyo ay ka qayb galeen kana sacad cali shire iyo nin doctor cabsir nimankaas bal waxay ku hadlayaan iyo riyada ay ku hadlayaan bal ilaah baan idinku dhaariyay dhegaysta yaabi doontaane marka dadka waxaasaa laga buuxiyey waxaa arrintan loo fashiliyey anigu qaabkaan qabo waxa weeyaan hala sii ogaado say wax u dhici doonaan hala sii ogaado arrimahan dagaalka ee taaganna waa laga yaabaa inay qayb ka yihiin oo maxaaba ku dagaalamaysaan saasaaba wax arrimuhu ay noqonayaan maxaaba ku dagaalamaysaan labada arrimood awgood in arrintan loo fashiliyey markii horeba qarsoodi bay ahayd baa ka dambaysa fidinteeda hadeer marka dee ilaahay khayr ha ka dhigo mana ogin wafuudda dadka aqoon-yahanka meesha ka qayb galay anigu garan maayo soo marka weliba dadku dee dad maaragtay aqoon u leh dhulka inay meesha ay tagaan baa fiicnaan lahayd ilaa hadda mayna ogin cidda ka qayb gashay dee war jiraaba cakaaro iman kolley arrimuhu waa iska kala cad waxaa kale oo dhici karta arrintan inuu fashiliyey qof aan raalli ka ahayn qof dad ka mid a dadka shirka ka jooga goobjooga ah oo aan raalli ka ahayn inuu dusiyey baa dhici karta laakiin taa horaan anigu filayaa inay tahay in beesha caalamku mas-uulka tahay in arrintan la soo dusiyo oo la fidiyo si aanay dadka hadhowta ugu noqon maaragtay jahwareer ugu noqon oo loo sii ogaado waxa socda taasaan aad u filayaa tan kalena labadan sababood ee kalena way dhici karaan ta kaloo aan doonaya inaan sheego waxay tahay arrintan awdal iyo waqooyi galbeed oo la israaciyay waxaa laga yaabaa dadka reer awdal inaanay maaragtay ku kalsoonayn oo arrintaa xoogaa yare waayo dadka dee waxun baa soo kala maray dhibaatooyin badan baa soo kala maray dhul baa la ysku haystaa ilaa haddada marka waxaan qabaa awdal iyo SSC in la israaciyo bay arrintu ku fiicnaan lahayd sababta waxay tahay dadkaas wax damaca ma kala qabaan xuduudkuna u malayn maayo anigu wax dhiba inuu keenayo waa isla wadankii maamulka un baa la wadaagaya waa isla wadankii marka xuduudku ma qabo anigu wax dhiba inuu keenayo marka waxay ku fiicnaan lahayd labadaas inay israacaan oo qolada tanna beesha dhexe insha allah 10 maamul ha ka dhigteen waxay doonayaan ha ka dhigteen intooda inay iyaguna isku filaysiiyaan yaa dee sidee hadeer dadkii waxa weeyaan dadkii runtii xumaato badan bay sameeyeen waa la iskuma kalsoona marka in dadku la kala fogaado baa fiican intii muddaa maadaama soomaalinimo la waayey intaasun baan doonaya inaan yare bayaamiyo cajalada iguma filna wax badan baan ka tegey haddaan iskaga nasnasanayo maanta oo dhan hadlayo dee waxyaaba badan baan isu keeni lahaa khayr baan idiin rajeynaya subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu